كنتم كنور ما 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 تاني وو دماتي اسكدا وو دماتي اسكدا يا اكتن انا جا كيف سننا انتن سوكو ما فينا اهي هدنو كو كردي وا بقول كن حنبلي والله بقول كن بس هيك ساي لواتر يا حتى ما قلت لواتن ميش تهي ان شاء الله آه. هي هدوا كنتم كنا كدرسو بقول كن والله ايغو بدنتاي ايغو بدنتاي بس هدا مره دا تيرو ايغو بدنتاي ايمنو والله بقول كن لكن دبر هاي ما قلتان كلي بي تشالنج جود كو سوما اهي كورن ادو أبل مرنتي واحد دوني سي سومهن كنتم كن آه أو قفص فراها أبل مرنتي ضد أي من واحد تاي موتضن أديك إسكالي أبل ما حصلت هاي ورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا صدق الله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شيخ قالقه كسو دوالا حلقة عصب اي برنامج كيني خاطرك مجبور حلقة وحنا نقون دونتا بإذن الله قلبك تابن دونتا واي حلقة داني وحكا هدلسا ولال كين ايمن ولال ايمن واميد قويس كيسا وقو شقيا موتو قويس كوكو كوكوبن هو يدي وحانو صانيسا يا ابيه ووايلو داء يا هابلو يساكونا وامدي وككالي ريركو ليهين اي مصروفة قويس كوكا maalmi hore waxaa mid su fiican ugu shaqeynaya qoyskooga walaal ayman hooyadiina waxa ku dhacay xanuunka kansalka ilaahay ayaa aafiyay waxa soo marxalada walaal ayman uu ka soo gudbay oo reerkooga ayuu ku masruufi jiray mootada hadaba shalay waxaan soo gaaray walaal ayman in mootadiisi ay ka baabaday yaani ay ka gubatay isagoo markaa shaqo maalmeedkiisa ku jira alxamdulillaah laakiin isaga wax dhibaato ma soo gaarin laakiin waxa meesha ka baxay ishi kaliya ay qoyskoogu ay masruufsan jireen adaba waxaan booqanaynaa walaal ayman waxaanan uga dhigi doonaa kadis si uu noqdo walaal ayman nin adag oo geesi ah oo awood iyo quwad u yeesha waqtigan adag ee aan ku jirno waayo waxa dhaca dadka qaar markay duruufo yar ay la soo gudboonaadaan isdhiiba kadibna yiraahda waxba ma awoodin anagu haddii aad naftaada arkayso oo doonayso qof dhibaatada u adkaystay inaad aragto kaale nala soo arag bismillaahi raxmaani raxiim داود ايش اذا قالقو كان هو قريقي ولا الايمن سيدي انو شاقين لان يرادا حافظو ايمن ايمنو كالي كالي والو قرباي السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله ايمن انو برنامج اين دوبانينا برنامج كاس او اه جالنجي dadka kama kan wareysanay adeyno ka soo tilmaamay waxaan inagu yiraadeen waa ninka kaliya ee ka bixi kara soo marka tartanka diyaar uma tihiin marka tartanka ma halkaan lagu qabanaya magaalada banaankee soo adigu diyaar uma tihiin inaad nagala qayb gashid mootada soo kaxeyso saan tartanka u bilaawno ina mari laakiin mootada ay gubatay maxaad tirinaa mootada ay gubatay mootada ka gubatay waan gartay ma arki kareena marka waa caadi ayoway wuxuu yirinaa mootadii ayay iga gubatay run ahaantii anagu macluumaad ka wansiyahaynay laakiin waxaan doonanay inaan uga dhigno sidii dad aan wax ogeyn saa saa bismillaahir rahmaanir rahiim maasha allah ala li haluhum mastu yaishu an intani ma inta mootada kasoo hadhayba macnaha tartan kuma gali karno soomaa an kale aymano maxna aymaka oon arkaynaa mootadii waa u dhammaato way gubatay laakiin jaalanjiga waan ku bedelayaa waxaanad noo raaci doontaa waddada qofka ugu horeeya oo mooto wato kaa soo horbaxa waxaad ku qancin doontaa mootadiisa inuu kuu dhiibo maalin dhan oo bilaa kira saad ugu shaqayso soo diyaar uma tihid soo diyaar uma tihid laakiin maalin dhan dee ayaa mootadiisa siinaya macnaha qof muddo ku siinaya miya macnaha waad ogteed imika shidaalkina aad bu qaali u noqdo wax kastaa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 
برين وحن كسينا ناس صدح اسكو داي مهمة دوحوي إن اتقفكو قان عيسو إنو اوغلاادو كسية موت ديسا إلهي بان سكت الله صارنيا وانت اتشابينينا وان بحينا هذا با سانو تتشابينينا إن شاء الله وينو اوغلاان دونا سارو جينينا مركا أني آديقا با ميد كينو باكو قوليسان دونا چالانجيقا سوو هلا أبالمرين أبالمرينتو نا وحن نقون دونتا وحن نقون دونتا أبالمرينتو كنتون كنو ريال بسم الله
halkee ayaan tagaynaa aymanow masaajidka hareeriis aan ka helaynaa kuwa mootooyinka wata macnaha kuwa mootooyinka wata masaajidka hareeriis ay yimaadaan sidaa anu hadda waxaan arkayaa mooto keliya assalaamu calaykum waalaykum assalaam ma garanaysaa walaalkeen ha isku xafad baa tihiin ha haye ku soo dhow aymanow mootada ma wadaa inaad maalin dhan ii dhiibto adan wax karaa maxaad uga baahan tahay adigu waan u baahanay dhiib wallaahi maalmahan xaaladu way nagu adag tahay aniguna runtii ma awoodo inaan ku dhigo mootada waayo waan ku shaqaysanayaa sufyaan ahan ma nafistay aymanow daawadayaasha daqaaligow kani waa jallenjigii shaqsiga ugu horreeyna wuxuu nagu yidhi ahan maxaad ma awoodo inaan beer darayo 1200 ma awoodo inuu dayaco 1200 waayo isaguba qoysku ugu shaqeeyaa haddaba ayman mayena mootooyinka leed masaajidka agtiisa ka buuxaan wallahi ni aan garanayo maanta wax ku dhacay ma garanayo tii ugu horreysay waad ku dhacday jallenjiga bal mooto kale inasoo daba socote moota assalaamu calaykum waalaykum assalaam ay ku soo dhow ayman maanta ma wada mootada inaad ii dhiibto si aan ugu shaqaysto oo shaqo sideeya macnaha jallenji baan ku jiraa walaal anuguma awoodo mootadana kira igu tahay aniga kira ayay kugu tahay mootadiisu waa kiro aymanow maxaan sameynaa marka maadaama isa ku soo kareystay mootada uu ku shaqaysto aanu ku dhiibayn ahay walaal waad ka socon kartaa adigu wallaahi dhibaato weeye ayman halkeen tegaynaa magaalada waan ka baxnaybe maxaafadan ku noqonaa sakadan maxaad ku soo dooratay adow sakadan maxaad ku soo dooratay dawaayo dhowrkii sakadood aad dooratay waan ku khasaarnay kadibna tan baan isiri aad martaan waxaan isiri markaa aad tijaabisaan waddadan wax mooti laakiin ma joogaan meelahan dan iguma jirto inaad iga guulaysato alxamdulilah calaa kulli xaal waa run alxamdulilah calaa kulli xaal wixi ilaahay noo qadaro kaliin baan helnaa insha allah kheyr bay noqon haye aan dhankan kale ka baxno waqtiguna waa gabaabsi mootana maanaan helin cod mootaan maqlayaa yaa aa cod mootaan maqlayaa cod mooto ayaad maqlaysaa aa aa waa run bis haddaa assalaamu calaykum waalaykum assalaam iga war xaalkaaga alxamdulilah jallenji ayaan wadnaa hay ayman maanta mootadaada may dhiibi kartaa si aan ugu soo shaqaysto wanaagsane biladiisu celiyaku dhacay maxaa ku dhacay walaal waxay waxaad ku hadlaysaa waa kuu dhiibi karaa waa caadi weeri ma ogolaatay waan ogolaaday waan guulaystay waad guulaystay waan guulaystay bes bes waad guulaystay laakiin dee adigu waad khasaarisay hoo furaa qabso laakiin maqal shidaalka hadda isku qabaa ha anaa batroolka isku qaba masruufkuna waa dhakadaada waa aniga weeye waa hadda maalin dhammaystaa diyaar baa ma kaa dhabaa waa sidaa ilaahay kaa abaal mariya walaal jazaakallahu khayr sugsug sugsug laakiin muxuu abaalkaasna kugu galay miyaas garanaysaana ma taqaanaana ma aqaani laakiin ilaahay kaa abaal mariya adugu ma saaxiibkaaba may ayman waxba aan ixnahin haye fool haye haddaba ilaahay ku garab galo aduu yarkaadi haye iska tag adugu hadhow isku kaay bedeli maysa soomaa nebi ku sali aymanow allahuma salli wasallam hadda ka waran jallenjigood ku guulaystay soomaa aye ka waran adigu abaalmarinta waxaad doonaysay soomaahan 50,000 oo qabso furaha abaalmarinteeda haddaba aymana waxay tahay mootadan adiga iska le aad baad mahadsan tahay walaal ذلة الحاجة على اللي حالهم مستور يعيش الهم ما يشكو ولا يعدي عليهم دور هنا لابد نتراحم بوقفة تجبر المجد أبا المنوطة ضدو أي من واحد تاي mootadan adiga iska le aad baad mahadsantahay walaal ilaahay ka raali noqdo aymanow wallaahi waa istaheshaa intaa in ka badanba runtii waad u qalantaa mootadan abaalmarintaaduna mootadan bay ahayd soomaad garan wiilkii aad arkaysay maka mootada waday aymanow annaga ayuu nala shaqeeyaa ilaahay ka abaalmariya walaal sidoo kale aduguna aad iyo aad baad mahadsantahay ilaahay ku garab galo aymanow kaxayso mootadaada annaguna alaab baan soo qaadanaa saan gurigooda haddaba daawadayaashii daqaaligahow kuwani waa dadkii xaafadda deganaa waxaanay doonayeen walaalkood ayman inay u hambalyeeyaan ee farxadda la qaybsadaan wmd
ذلة الحاجة على اللي حال رهانتي أديقا أديقا يو شقيقو سكينة صومعا لاي هو يدينا ويسكبك تايو كنسل أيا كل أي هو يدا إلهي أفما الصريعنا أيا نقبرينا طاوضيش هذو أسو الدعية هو يدا أيمن حدوا إما قد أيمنو أنقو حدونينا كايب سنو mootadan aan ku jirin abaalmarintaada waxaan kaga iibsinaynaa 100 kun oo riyaal ma tani way u dhamaatay iska daya way u dhamaatay iska daya ektan anaga ka iibsinaynaa intan soo kuma filna ahay hadana ku kordhi waa 100 kun hanbali walaal 100 kun baasiye gisaa 20 riyaal hata ma mootada 20 ma istaa insha Allah leedahay ahay hadaba 100 kun ku darso 100 kun walaal ugu badan tahay ugu badan tahay bis hada mar hada tir way ugu badan tahay aymano waa 200 kun laakiin dabaal hay ma qalatan kulay be aan adug ma lihid arunti waxa iskale waa hadiyad aan ku tala galnay hooyo hooyada dirteed ayaan mootadan kaaga iibsanay hadaba daawadaashada qaaliga samirka iyo dulqaadka oo natusayo walaalkeen ayman run ahaantii dadka qaar baa duruufo yar yar ayaa la kulma oo sahlan haddana way is dhiibaan halka walaalkeen aymanna yahay mid u dulqaatay duruuf una yahay mid aamusan aabihiina uu yahay qof weyn oo waayeel ah sidoo kalena uu yahay mid hablahooga daryeela sida awgeed walaalkeen ayman isma dhiibin kadis weyn ayay ku noqotay inuu mootada reerka ugu shaqeynayay ka gubato أيمن عدنا أمو عبان عدنا وحكمو طلبان لكن وحيري الحمد لله كل تدب أو خير لي أيمن أورال إن شاء الله داوت إيش إذا قال قهو وإنهيو حلقة أصب أنكو كل ميدونو أي برنامج كيني خاطرك مجبور إلى هاي دي قرب قلو ولا يعدي عليهم دور هنا لابد نتراحم بوقفة تزبر المكسور walaalayga Soomaaliyeed waxaan idin codsanayaa inaad channel-kan subscribe ii saartaan fadlan waa codsi kanaalkayga Samir Jamal booqo subscribe noo saar si aan markasta idinku soo gudbiyo barnaamijyo anfac u leh bulshadeena Ilaahay naga dhigo kuwii gacmaha isqabsada oo dadkooga iyo dalkooga iyo diintoodaba anfaca aakhiriya adduunba hanaga ilaahay walaal inaad subscribe aad ii soo saarto YouTube channel-kayga siina share gareeso muuqaalada ku jira si uu dad badan u gaaro